dadka kan ciidamada ka soo goostay oo qoryahoodii iska wata iyo kuwa maleeshiya beeleedka ah dhammaantood waa criminal, waa dambiilayaal. Horta marka hore askari xoogga dalku ahaa hub baa la siiyey, dowladda tababartay, kharash baa la geliyey, ciidamadii buu ka soo fakaday, qorigiisii buu soo qaatay. Horta asagii waa baxsad, waa dambiile. Maxkamadda ciidamada haddii la qabto waa la xukumayaa. Tan labaad oo kasii daran marka waxaa weeye, seebuu ku noolaana waa inuu baarasay noqdaa, dadka dhiiggooda uu ku noolaadaa. Subaxdii insaanku wuxuu u kallahaa inuu shaqaysto, laakiin qof baa wuxuu u kallahaya qof miskiina oo soo shaqo tagay jeebkiisa inuu baarto oo amnigiisa khatar u geliyo. Kaas haddaan ummaddu u wada dhammayn oo boliiska lala shaqaynin, wax hirgalaya haba yaraatee lama arko amniga. Way sii xumaanaysaa, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Sidaa darteed shacabkuna inay kaalmeeyaan boliiska ayaa loo baahan yahay, ciidanka boliiskuna uu waajibkiisa guto. Haddii xataa qaar khatara ay ku jiraan oo la og yahay, waaran bay dalkay soo diyaarayeen dadka dhibanayaasha dacwooday oo saldhigga dhooban baa qoraal boliisku ka samaynayaan. Maxkamadday soo weydiisanayaan waaran soo qabasho, amar soo qabashay soo weydiisanayaan. Maxkamaddu waa siinaysaa iyo xeerdaalintu waa la soo qabtay. Hadduu markaa hubaysan yahay oo boliiska la dagaalamo oo meesha lagu dilo, waxaba yaraatee cid isweydiinaysa male. May fahamtan? Cala kulli xaal, waxaan soo jeedinayaa insaanka daalimka ah ee dadka ku dhibaataynaya nolosha oo degmada kharibaya, isku meel ha looga soo wada jeesto. Boliiskana garab ha lagu siiyo iyo hay-adaha amniga in nabadgelyada laga shaqeeyo. Allah baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamn. Kuwa ilaah rumeeyey oo iimaankooda aan ku dheehin dulmi, kuwaasaa amni iska leh. Dulmiga haddaad ka qayb qaadato oo aad adigu garab u noqoto kii dulmiga sameeyey, adigu isku mid baa tihiin. Wax haba yaraatee aad isdhaantaan lama arko. Adiga markaasaytii waxaad qaadatay in aad tahay ninki dan, waxaa laga rabaa dan yar, laga yaabaa dan yar inaad leedahay oo ama maamul aad diidan tahay ama maxaa la jiray ii sheeg waxyaabo kale oo aad danaynayso, laakiin dhibaatada aad geysanaysaa ka badan. Waxaan soo jeedinayna awalan, horta hore ciidanka boliiska haddaan dadku la shaqaynin waxba keligiis ma qaban karo. Boliisku waa sharci fuliye, shaqadiisu waa ka hortaga dembiyada iyo ka dabataga. Intaan dembi dhicin in laga hortago, haddii uu dhacana in laga dabatago oo lasoo qabto dembiilihii oo sharciga la horgeeyo. taasna waxay ku suurageli kartaa markay shacabku la shaqaynayaan. Haddaan shacabku la shaqaynayn ma hirgeli karto, boliisku keligiis wax ma qaban karo.